dhawaada warka duhurnimo calansiin media fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog filla soomaaliya oo wajahayso jahwareer dhanka maamulka ah islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi culays aad u xooggan oo kaga haystaa islamarkaasina la sheegay in halkaasi kuwaana rabo madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxa uu raadinayaa ninkii lixaad ee maamuli lahaa madaxtooyada kadib markii inta uu xilka hayay shan soo martay iminkana kii lixaad uu raadinayo maamul xumo xooggan ayaa ka jirto dhanka kale culays ayaa ka saaran siyaasadda madaxtooyada soomaaliya ayaa wajahaysa xasilooni daro dhanka maamulka ah iyadoo madaxweyne farmaajo saddex sano iyo bar uu joogay madaxtooyada soomaaliya ay yeelatay shan agaasime iminkana kii lixaad uu raadinayaa madaxweyne farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu magacaabo agaasimihii lixaad ee ay yeelan doonto madaxtooyada filla soomaaliya ee lagu arrimiyo dalka soomaaliya waxaa sidoo kale jira agaasime ku-xigeenno badan oo soo maray madaxtooyada filla soomaaliya kuwaasoo qaarkood ay isku dhowaayeen siyaasad ahaan madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa culayskii abid ugu xooggana saaran yahay islamarkaasina beesha caalamka ayaa canaan xooggan la daba joogto sidoo kale waxaa culays uu ka haystaa axmed madoobe iyo dani oo garaba ku shirsan islamarkaasina macquul ay tahay inay xamar soo gaaraan halkaasi oo donald yamamuuto oo dhadhaxaadiyo islamarkaasina ama garoonka magaalada muqdisho ama gudaha xalane uu ka dhaco heshiiskaasi madaxweyne farmaajo ayaa waxaa lagu cadaadinayaa heshiiskii dhuusamareef saddex in gebi ahaanba meesha laga saaro islamarkaasina mid cusub la sameeyo haddaba haddii aan kala qaadno waqtiyada agaasimayaasha soo maray madaxtooyada soomaaliya shan agaasime ee madaxtooyada soomaaliya soo maray febraayo 2017 ilaa agoosta iminkada aan ku jurnay 2020 ayaa kala ah kow dr cali saciid faqi si ku meel gaar ahi ugu magacaabay agaasimaha madaxtooyada isagoo xilkaasi hayay bilihii febraayo ilaa abriil 2017 iminkana waa guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ninka labaad abuukar cabdi cusmaan abuukar baalle ayaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 22 bisha maarso 2017 ninka saddexaad fahad yaasiin xaaji daahir waxaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 31 May 2017 qofka afaraad daktarisa aamina saciid cali 22 August 2018 ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada filla soomaaliya ninka shanaad oo ah doctor nuur diiriya fuursada waxaa loo magacaabay 15 May 2019 waxaana uu shaqada ka tegay horaanta bishaanu aynu ku jurnay islamarkaasina markay isqabteen madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa xilalka ka wada qaaday agaasimayaasha madaxtooyada marka laga reebo nuur diiriya fuursada oo u dambeeyey oo isaga tagay shaqada madaxtooyada kadib markii ay isqabteen madaxweyne farmaajo sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ahi qaar ka mid ahi howlwadeennada madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay qaarkood in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay wajaheen dhibaato maamul aad u adag maadaama isbeddelka joogtada ah uu sameeyey agaasimayaasha qaybaha ee madaxtooyada islamarkaasina dhammaanba isku dhex yaacday howlaha agaasimaha ee madaxtooyada si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa madaxiisa aad u buuxsamay kadib markii uu meel kasta culays ka saaran yahay islamarkaasina uu dalka uusan joogin ra-iisul wasaare dhinac ka qabtaahi maadaama howlaha ugu badan uu ra-iisul wasaare khayra ka qaban jiray hadda iminka madaxweyne farmaajo madaxiisa waa uu buux dhaafay ninkii lixaad ayuu raadinayaa madaxweyne farmaajo sidoo kale waxa uu raadinayaa ra-iisul wasaare u dhammaystira howlihiisa doorashada dhinaca kale madaxweyne waare oo shaaciyey ujeedka laga lahaa dilkii ninka boqol jirka ku dhowaa ee la dilay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay allah u naxariistee marxuum nuur macow siiray oo da'diisa lagu sheegay ku dhowaad 97 sano jir waare ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in aanu qabiil ahaan loo dilo oday da'ahi oo aan galabsan wax dembiya islamarkaasina asigu naftiisu da ahaa ooba istaagi kari waayey islamarkaasina da'da ka tabatimid sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeeddada laga leeyahay dilkaasi ay tahay keliya raadinta xumaan iyo in lasoo cusboonaysiiyo dagaal dhex mara dad walaalo ahay madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa sidoo kale amray laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii marxuumka oo maalin ka hor lagu dilay maaxey oo hoos tagta degmada warshiikh ee gobolka shabeellada dhexe ugu dambeyntii wuxuu ka digay in dib loo soo cusboonaysiiyo dagaal beeleedii hor leh oo ka dhaca halkaasi dhacdadan ayaa waxa ay si weyn u agagax gelisay dadka deegaanka waxaana si aad ah looga hadal hayaa
degmada Warshiq iyo deegaanada ku xareereysan shabeellada dhexe ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedii u dhexeeya dad walaalo ahi, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda gobolka ay ahayd mid aad u degan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka ay u tababaran ee Danab iyo saaxiibada Maraykanka ayaa la sheegay inay duqeyn cirka ahi ku fuliyeen tuulada Cadaadgeri ee deegaanka Xabiibiyaal oo ah inta u dhexeysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Duqeyntaas ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in lagu dilay Cabduqaadir Cusmaan Yarow oo magiciisu afgarashadu ahaa Cabduqaadir Kumaandoos. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanka ahi waxa ay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka mid ahay gobollada dalka, waxaana dowladda iyo Maraykanka ay sheegeen in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo codsaday in uu ku biiro shirka Garowe iyo Saciid Dani oo Muqdisho kusoo wajahan, si kastaba ha ahaatee Saciid Dani iyo Axmed Madow oo ku shiraya Garowe ayaa ay ka diideen islamarkaasina sheegeen in marka hore aad aqbashaa in shirkii dhuusamo reeb uu yahay waxba kama jiraan. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Puntland, madaxweyne Farmaajo ayaa 24 saacadood ee u dambeeyay waxa uu dadaal ugu jiraa in uu ka qayb galo kulanka gaarka ah ee ugu socda magaalada Garowe labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madow iyo Saciid Dani. Farmaajo ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray salaadiinta reer Puntland, isagoona si gaar ah ugu codsaday ka tuugay in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo madaxda labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Salaadiinta ayaana saacadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa in lagu qanciyo madaxweyne Saciid Dani in uu ogolaado imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa calan sida media loo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu habeenkii xalay ahaa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Saciid Dani isagoo ka codsanayo in uu ku soo biiro shirka Garowe, laakiin Saciid Dani ayaa ka codsaday in madaxweyne Farmaajo uu marka hore ka warsugo go'aanada ka soo bixi karo shirka gaarka ah ee u socda labada dowlad goboleed. Beesha caalamka oo ay hoggaanka u hayso dowladda Maraykanka ayaa ugu digtay madaxweyne Farmaajo in uu baarlamaanka horgeeyo go'aanadii ka soo baxay shirkii dhuusamo reeb saddex, iyadoo oo aan marka hore laga helin ogolaansho labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Saciid Dani ayaa dhankiisa waxaa laga yaabaa inuu beesha caalamka ka codsado in shirka loo dhan yahay ee la filayo in uu dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ama xarunta xalane, kaas oo ay goobjoog ka ahaan doonaan beesha caalamka. Codsigan oo laga yaabo in beesha caalamka taageerto ayaa waxa uu karaamad darro ku ridi doonaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dad ajaanib ahi ay goobjoog ka noqon doonaan shirka loo dhan yahay iyada oo aan waxba laga soo qaadin shirkii dhuusamo reeb saddex. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dadaalayaa in uu soo qanciyo labada madaxweyne ee Saciid Dani iyo Axmed Madoobe in aan la go'aamin shirka loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ceel dheer ku sii dhacaya, maadaama markii hore si fudud oo wax walba farihiisa ugu baxeen iminka ayuu tuugtamayaa, isla markaasina ceeb ayay ku noqonaysaa in beesha caalamka ay iskugu keento xerada xalane. Dhinaca kale, sii hayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xabsiga dhexe ee Xamar ee maalin dhaweed la weeraray, sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shalay kormeeray xabsiga dhexe ee dalka, kaasi oo ugu guurgalayay xaaladda guud ee xabsiga dhexe. Marka uu gaaray xabsiga dhexe waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidamada oo goobta loogu diyaariyay, waxaana sidoo kale ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixin ka dhagaystay taliska asluubta, waxa uu taliska asluubta uu kula dardaarmay dardargelinta qorshaha adkeynta amniga, xanaanaynta iyo horumarinta nolosha maxaabiista si loogu diyaariyo mustaqbal ifaya. Dhowaan ayay ahayd markii weerar hubaysan uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe kadib markii qaar ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab ee halkaasi ku xiran ay heleen hub qarsoodi ah oo ay la dagaalameen ciidamada ilaalinaya xabsiga dhexe. Ugu yaraan 20 qof oo ka kooban maxaabiista iyo askar ayaa halkaasi ku dhimatay. Dhinaca kale, kooxo hubaysan oo nabdoon ku dilay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Ameerikaanka ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubaysan ay halkaasi ku dishay nabdoon si weyn looga yaqaanay deegaankaasi. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Allah u naxariiste Sheikh Cali Maxamed Cismaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta qaar u sheegay in xilliga la dilayay uu ku sugnaa xarun oo uu ku leeyahay halka lagu dilay.
kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, walow aysan ku guulaysanin inay gacanta ku soo dhigaan raggii halkaasi falka dilka ay ka geystay. Si kastaba ha ahaatee, nabdoonnada qaar ayaa ururka Al-Shabaab si bareer ah u dilaan, isla markaasina inta badan shib ay yiraahdaan halka qaar ay ku faanaan.